madaxweynaha koonfur galbeed ayaa maanta dib waxa uu ugu laabtay magaalada Baydhabo. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray wariyaha halkaasi noo jooga Cabdiqaadir Barre Macalin. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kadib markii uu booqasho ku tagay caasimadda rasmiga ee koonfur galbeed magaalada Baraawe. madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale waxa uu safar ku tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoona halkaasi kula soo kulmay madaxda sarsare ee dowladda federaalka isla markaasina uu kala soo hadlay arrimaha la xiriira murankii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa suhdimaha gobollada shabeellada hoose iyo weliba gobolka Banaadir. afhayeenka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Cashra Nadaara ayaa ka warbixinaya waxyaabihii madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya uu kula soo kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe. sidaad la socotaan, wafdi ayuu hogaaminayay madaxweynaha tagay Baraawe. wafdigaas waxay isugu jireen beesha caalamka iyo dowladda federaalka wafuud ka socotay. sidaad ogtihiin, midowga Yurub waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay taageeradooda u muujin doonaan oo ay siin doonaan dowladda koonfur galbeed Soomaaliya, qaybna ka qaadan doonaan dhismaha hay-adaha dowladda magaalada Baraawe, eraboorka iyo dekedda magaalada. waxaa sidoo kale wafdi ka mid ah qaramada midoobay wakiilo ka socday, iyaguna waxay ballan qaadeen inay kaalin muhiima ka qaadanayaan sidii loo taageeri lahaa dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. arrinta kale muhiimka, madaxweynaha waxa uu tagay magaalada Muqdisho markii ay soo baxeen warar sheegayay inay xadgudubyo lagu sameeyay wasiirka ganacsiga dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. wasiirka markii ciidamo nabad sugidda ka tirsan ay ku weerareen deegaanka Jasiira. si arrintaasi wax looga qabto, madaxweynaha waxa uu kulan runtii albaabada u xiran uu la qaatay magaalada Muqdisho, kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. runtii waa isla meel dhigeen. waxaana u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka in marnaba dowladda koonfur galbeed Soomaaliya aysan aqbali doonin in xadgudub lagu sameeyo xuduudda gobolka shabeellada hoose. hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay jireen murano la xiriiray suhdimaha gobollada shabeellada hoose iyo Banaadir. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.